canoo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada falanqayn kooban oo aynu uga hadlayno tartanka iyo hardanka u dhaxeeya kooxaha arsenal iyo mancity ee ku aadan koobka horyaalka sare ee wadanka ingiriiska ee brimier leigua aayntan waxaynu ku eegeynaa kulammada u dhimanarsenal iyo mmmancity oo aynu isbarbardhi ku samayn doono kulamada laga yaabo labadan kooxood ina ku adkaadaan ee dhibcaha ay ku dhimayaan waaanloo ka hadlidoona fursadaha ay haystaan labadan kooxood maxay tahay labada fursad ee a leedahay kooxda mcityiyo labada uradledakooxdarsensidoo kale wxanu eegeynaa maxay yihiin labada caabad ee haysata kooxdalarao arsenal iyo labada caqabad kale ee haysata kooxda mciyaaku hormarena markaan labada fursad eea kala haystaan labadan kooxoodcuhoreyoa ugu fiican hibrada iyo ciyaartooyda tababaraha kooxda beb guardiola oyawoonaadadadii in aado eerar wuusoo maray heer oo allieraoo abulwaaakawaraba oryaala ingiriiskaedlasoo dhaafay kulankii ugu dambeyy astonvilla int gol kala hormartay adaainsoo abacyat ugudabs oryaalku qaaday marka

cambins تا league ay ku sii jirto oo kooxdan weligeed aysan ku guuleysan xooga ina saarta aya doonaysa taas mara wax ku noqon karta arin dhibaato ah ama ciyaartoyda dhaawac kasoo gaaro ama daal marka halkas waxa laga yaaba ina ku timaado masquul aku noqoto sidoo kale vcab ay ku jirta remer leagurakune remer leagua ains leage va waxa laga yaaba dhaawacyo iyo daal inuu lasoo gudboonaao inkastoo faad a ledaay dhana alena oo a ina ku xisaabtamaan cyaartoydu ina oku guulysan tobbarhan odoonaoob in ado iyo waliba champions leagaoo aysan aadin iyorikdan ah ina ku guuleysaan rmier leag markd ara taas oo kale waala orankara dhinacaa waa aahinaa ale wuu yaay ama caabada ku imaan karta arsenal oo ka badisamy waxay u badantahay in la kulmi doono arsenaloolidhibcood horyaak hogaankiisaku haysa hadii kurmada ka horey aysan wa isbedelin kooxoodgabadibbardsidadd nooto o li dhibcood yadoo arena a koreyso laagoadimaddicodnoncyaatasn waa ciyaarta aaisleeyaha amaaanu tilmaamcyarti horyaalkagkalaadia haddii kulankaas laga badiyo waa caqabada iyo kasaaraha soo food saari doona kooxda layarado macity faaido dhinac bay ka leedahay oo hadii ay badiso waay u muqata inay guuleysan doonto kooxdala yiradomacity markan aynu eegno arsenal iyo waliba fursadaha ay haysato iyo caabadaha waan ka hormarena xaga fursadaharsenalfursadahaystawanadawaa cyarsarmer lgoyaacitya ooaradkaubakooxda rar iyagoo nastay ayy halkaas uga faaidysan karakooxdcciyaartoyda oo isfahmsan dayar tbaarocya sfahan kalsooni bad abta kooxda arsenal kooxihii waaweyna arsenal ina ka badiso sanadii hore a ku adkan jirtay imika sanadkan kooxda kaliya eaan ka badin inacaaa sababto so, ah liverpoolna way garacday so, nited wa ka badisay celse wa kabadisay inkastoomtd udeeda yado ay badisay garoonka oll trafficcyatii owaad hadana kooxda keliya ee weyn ee arsenal ka badisay mara laga reebo mn ted wa mcityumcitymara u dhimanna waa kulan weli aan la cyaarin oo wax kasta ka imaan karaan marka kalsoonibay qabta arsenal oo ah inay ka badin karto kooxa waaweyn ara tasna waa fursad cajiiba

kulamada ugu cadag marka laga tago new castil unitd arsenal inta kale gurigeeda ayay ku cayaaraan tusaahaan celsea oo kale brighton oo kale iyo wolves oo kale mara halkasna waa fursado ay ku haysato kooxda arsenal waliba balka waran maalinta ugu dambaysa cayaarta wolvis gurigeeda ay ku ciyaareyso arsenal iyo horyaalka oo ay ku guuleysato maxay noqon doontaa halkaswaaka icidowaan arki doonaa maxay yihiin marka labada caqabadood ee arsenal haysta caabada oaad waay tahay ugu weynwaaaadhaawa duort lasoo erso aa cyartoydamuhiimka asida cyatoy saka yaoga la ad odia oo kale waa ka warabnaa ada siliba marku dhaawacmay arena aad dag bay gasay oolrabrdaay ikast mad a bady cya

maxaad u malayneysaa yaa ku guuleysan doona halkan nugula wadeeg nugula wadaag ra'yigaaga adigoo aad i aad u mahadsan daawadayaal intaas ayaynu ku soo gebagebayneynaa falakayntan waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka nabadgelyo